iyadoo tuug dheeriya sida muddooyinka ugu dambeysay dabtar xawliga ku socotay isla markaan lagu jiray sidii loo dhammaystiri lahaa ayaa saaka waxaa soo gaadhay daamul ay sugayeen muddo mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha waddadan iyo injineerada ayaa ka warbixiyey daamulka soo gaadhay iyagoo sheegay in daamulku yahay kii lagu dhammaystiri lahaa dhismaha waddadaasi inaanu maanta daamulka noo yimi oo aanu muddo sugaynay waddadii cargaabo 2-3 kilomitir ba harsan 2-4 kilomitir daamulkeeda uu maqnaa ilaa 2 bilood baanu sugaynay hadda waddadii inteeda kale waa noo fiinal 2-4 kaa waxaan noo fiinal ahayn 2 kilomitir 2-4 kale waa noo fiinal haddii ilaahay yidhaahdo muddo dhow waanu soo gebagabeynaynaa waxaa taa sharaf iyo karaamo aan ugu mahad celinaya waliba madaxda yara ugu horeeya wasiirku uu ku xigo maareeyaha guud iyo madaxayaga mashruuca kiisii bilownay insha allah bismillaahi kariim walow ay waddadiiba dhammaatay inteyna gebagabadaanay makaanu israacinaynaa sida fiican ee loo soo tabaabusheeyeyna waxaanu uga mahad celinaynaa wasiirka iyo maareeyaha soconaya waxaan ku rajo weynaa siduu ku dhaqsaa badan inuu soo gabagabooda waanu doonaynaa inaanu kusoo afjarno daamulkaas iyadoo ay ku jirto bishii rabadaan inta badan shaqaalaha runahaantii waxa weeyaan runaantii waxa weeyaan mashruuci cargaabo oo 2024 waa gebagabo goobtaynu joognaana waa wardheer oonu daamulka ku rogonno yaanna qayb ka mid ah 4 qaybood baan yaan ku kala rogni oo ah tuurka wardheer hereeri 9 iyo meesha la yidhaahdo daadheer wamadasare hogaanta qaranka jumhuuriyadda Soomaaliya.